gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar farish ayaa farxadda dabaaldega la qaybsaday xulka kubadda cagta gobolka banaadir oo ku guuleystay tartankii xiisaha badnaa ee kubadda cagta dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir. Duqa magaalada muqdisho mudane cumar farish oo ay weheliso gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka banaadir iyo xulka kubadda cagta gobolka banaadir ayaa socod lugaa ku maray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada muqdisho si ay u muujiyaan guusha weyn ee u soo hoyatay dadka reer muqdisho. Intuu socday dabaaldega socodkani ayaa mas-uuliyiinta iyo ciyaartooyda waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo dhiirigelin ah iyagoo socodkooda ku soo gabagabeeyey aargada degmada Shingaani. Macalinka xulka kubadda cagta ee gobolka banaadir Daadir Amiin oo warbaahinta la hadlay ayaa xusay in guushani ay sabab u tahay isku xirnaanta u dhexeysay maamulka ciyaartooyda iyo dhiirigelinta dadka reer muqdisho. Caawa magaalkaa soo fiiriyey walaalaheena qaaliga magaal wadooyinka ku dabaaldegayeen ciyaartooydeeda walaalaheeda saaxiibadeeda usoo wakishay inay tartanka ay guuleeyaan si gaar a idinkugu mahadcelinaa dhammaan ciyaartooyda halkaan kuga sugan. Runtii la-aantiin wax ma ahaan lahayn aniga adinkaa waxa iga dhigteen waana idinkaaga mahadcelinaa weligiin waa idin xasuusan doonaa. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka banaadir marwo basme camir jaketi ayaa dhankeeda goobta ka hadashay. Balan aan wada galnay, balantii aan wada galnay iyo ducada aan wada ducaysanay allah subxaanahu watacaala waa noo oofiyey. Maanta caasimada magaalada muqdisho koobkii diyaarada lagama saaray, mudane gudoomiye gacantaada ku haysataa dadaalkaasay ku dhalaalsan. Gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar farish waxa uu u ballanqaaday ciyaartooyda iyo macalinka xulka gobolka banaadir abaalmarina ay ku farxaan. Mudanayaal iyo garwooyin, waanu isugu hambalyaynaynaa ciyaartan guusha aan ka soo hoynay min ciyaartooy ilaa maamul. Waxaan la rajaynayaa sida aan u soo hoynay inaan u difaacan doono sanad kasta biidnillaahi kariim. Waxaa sharaf noo ah maamulka kooxda gobolka banaadir ee kubadda cagtu inay soo hoysay guul taariikhi ah. Sidoo kale waxaa sharaf noo ah kooxda naadiga muqdisho ee MCC inay iyaguna horyaalkii dalka ay ku jirto gacantooda midigta. Haddii aan nahay reer Muqdisho, horyaalkii waan haynaa. Haddii aan nahay reer Banaadirna, gobolladii oo dhan waan haynaa. Waxaan rabaa halkan inay soo istaagaan tababaraha kooxda iyo goalkeeperka ama goolhayaha kooxda. Aqal ninka dhisaaka weyn, tababarihii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku guuleeyey tababarkiisa inuu guusha uu gacanta soo geliyo ayaa halkan taagan oo ka dhigan guushaas dhisiheediyo qofka dhisi oo dhinibada waas. Waxaan rabaa kooxda inaan halkan ballanqaad uga sameeya lacageed oo gaaraya $10,000 Maraykanka. Waxaan rabaa Amiin iyo goolhayiisa inay noqdaan dad ka tirsan laba xubnooda ka tirsan xafiiskay. Waxaan rabaa abaalmarin kale oo aanan hadda iska sii sheegay laakiin maamulka oo dhan iyo anaga aan ka tasho doono inaan ciyaartooyda ayagana aan sii doono in halka ka doono. Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.